Hoteelka Ugbaad oo ka mid ah hoteelada qadiimiga ee ku yaala magaalada Ceyrgaab ayaa lagu soo kordhiyay dhisme cusub oo casri ah kaas oo isugu jira qaybta hurdada oo ka kooban family rooms, double rooms, VIP rooms, and single rooms. Qaybta cuntada oo saddexda xilliba diyaar ah, qaybta cafeteriyada iyo parking ballaaran oo baabuurta loogu talagalay. Eegis wasiir Ilhan Maxamed Jaamac ayaa faahfaahisay qaybaha kala duwan ee hoteelkaasi ku soo kordhiyeen. Inkasta oo dib loo dhigay munaasabadda xariiqda jarka, haddana waxay sheegtay in waqtigan uu diyaar yahay hoteelka oo hadaba la degan yahay. Maanta waxaan joogaa magaalada Ceyrgaab hoteelkii Ugbaad waxaan u dhameystirnay qaybtii extensionka ahayd ee lagu daray hoteelka oona furay haddii imika furitaan ah inkastoo aanan weli xarigka jaradii samaynin sababtuna ay tahay waxaan sugaynaa qoladii dahabshiil bank inay yimaadaan iyaga maalgeliyay qaybtan cusub ee hoteelka lagu daray marka iyagaan sugaynaa inay xadhigga ka gooyaan haddii alla yidhaahdo laakiin ducadiisiina waa la cunay wuuna furan yahay karuuna diyaaru yahay alxamdulilah imika wixii laga bilaabo maaragta jimcihiiba dadku way soo gelayeen laakiin taa xadhigka jaridda oo dadku dad badan aada u danaynayaan dib baan u dhignay qabowgan dartii iyo inaan gruubkaana keenno oo dee maaragtay arkaan wixii ay lacagtoodii geliyeen ayaa muhiima marka weli iyaga waqti aanan siinin insha allah marka waxaan rabaa un bishan January markay dhamaato inaan ka dhigno furitaanka kaleeto iyaduna furan maan oo dee wixii cunto ah cuntada haddaan ku noqdo kofigii awalba wuu yaalay mashiinkii kofiga waan bixin jirnay quraacda oo dhammaystiran quraac yaroo fudud macnaheedu waxay ahayd xoox quraac la bixin jiray laakiin hadda beerkii iyo maaragtay optionskii way yaro ka badan yihiin xoox quraac cashada iyada laftigeedu iyona optionskii way ka badan yihiin qadada oo aanaan bixin jirin iyaduna way jirtaa marka qofkii degani saddexdiisa waqti wuu ku talagalaya halkan haddii alla yidhaahdo dadka kalena haa wuu furan yahay hoteelku dadka kalena wuu furan yahay it's open.